السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا ما هي إيه قدرين أنت مضنو مالك دافات هي دالا دا دا كريتوكتان كريتشوتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقتي كاستا أو أيدين تاهايبا ونكسن كسر دواده وربح ندي قدام بيئي أما بلي دادي غور كاستا إي ولبح لكاستا أنو قبرتين. waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay somalilan ayaa ciidamadii u badnaa welibana ka tirsan koofiyad casta madaxtooyada maleeshiyaadka somalilan ayay ku soo bandhigeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa dhinac kalena waxaan idiin wadaa khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jubbalan iyo weliba isla madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe xaaladu halkii u xumeed aya marasa axmed madoobe waxa u go'aansaday inuu karkaarka u weedaariyo guddoomiye ku-xigeenka warbixin xasaasiya oo halisa ayaan idinka wadaa warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka esasi khaatumo ayaa sagotiin u sameeyey wafdigii ka socday dowladda federaalk soomaaliya ee weliba u qaabilsanaa imtixaanaadka maamulka

runtii kuwani waa marycalastii oo darees loo soo geliyey kadibna ay ku sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada qaranka weliba khaasatan ciidamada madaxtooyada ee maleeshiyaadka somalilan waxa ay ku soo bandhigeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin iyaga oo sheegay inay u diyaargaroobayaan ama diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan hase ahaatee maaha markii horreysay oo ay ciidamo noocan oo kale ah ay ku soo bandhigaan furimaha hore iyaga oo doonaya inay ku faakhleeyaan ama ay iska dhigaan sidii niman maalin walba ciidan cusub keena halkaas <muchos> iskusoo wadadoodo maleeshiyaadka somalilan ayaan weli ka tanaasulin in ay weerar ay soo qaadaan waxaa la arkayaa furimaha hore oo ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan halka maalinimadii shalay ta ahaydna laba diyaaradood oo diyaaradaha qumaatiga u kacaa kuwaas oo dulhe habay dhammaan fadhiisnimada ay ku leeyihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta s c haddii ay tahay salinta buqdhorkayn ilaa iyo intaas ee jiida dheer hase ahaatee maleeshiyaadka ayaa isu diyaarinaya inay weerar ay, ay soo qaadaan aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jubbaland ayaa khilaafkii abid u xumaa soo kale dhex galay hase ahaatee waxa ay isku hayaan aniga ayaa idiin caddayn doona iniina sheegi doona runtii khilaaf xooggan ayaa soo kale dhex galay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka jubbaland iyo weliba madaxweyne axmed madoobe khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii axmed madoobe uu codsaday in dastuurka jubbaland la furo welibana wax laga bedelo halka guddoomiyuhuna uu diiday una sheegay in qofku inta xadidan ee uu isa soo sharixi karo ee weliba dastuurka ay ku qoran tahay inuusan ka badsan karin qof kasta xilli iyo waqti ayuu leeyahay iyo weliba intaa goor oo uu qof kasta isa soo sharixi karo runtii khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka jubbaland iyo waliba madaxweyne axmed madoobe khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii axmed madoobe uu codsaday in dastuurka jubbaland dib loo furo welibana wax laga bedelo halka guddoomiyuhuna uu diiday uu sheegay inaan la furi karin welibana qof kasta ay ka dhammaatay inta ku qoran dastuurka inuu isa soo sharaxi karo hase ahaatee madaxweyne axmed madoobe ayaynu ogsoonnahay inuu dhowr jeero hore isa soo sharaxay hase ahaatee inti dastuurku u qoondeeyey ama loogu talagalay ay ka dhammaatay haddaba hadda waxa uu doonaya in dastuurka dib loo furo oo welibana wax laga bedelo iskusoo wada duoduub xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa axmed madoobe waxa uu go'aansaday inuu guddoomiyaha karkaarka weedaariyo intuu baarlamaanka shiriyo si loogu codeeyo welibana xeelka laga qaado khilaafka ayaa hadda cirkaa kusi shareeray halka guddoomiyuhuna uu ku adkaysanayo inuu dastuurku uu mar walba uu sarreeyo oo uusan qofka marka haya xilka uusan u isticmaali karin sida aragtiyadiisa runtii axmed madoobe keliya ma aha waxaynu ogsoonnahay isla dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna sidaasoo kale dastuurka ku tuntay weliba isaga oo qodobo ka bedelay muhiima halka qodobo jeebkiisa ka socdana وقدر صدي أحمد مدوبنا وحقو دونيا سيدي او سمييي ولالكي وحسن شيخ محمود انو اساقونا سمييو او او دستور كوحك بدلو وحقو تعليا هاي او مركا دنتي سياسة دو اي كتيرتو انو كسو الدر اي نوكو قدبنا هادا باح وربحنتي انا قدن بيساح وحق اي كساب هاي قدو مياه بار لما كا, كا اساسي خاتمو ايا حفلة سيقوتينا وسمي لمان قد يكسر kuwaas oo imtixaanaadka sannadka soo gaadhsiiya maamulka isa si khaatumo waxaa ilaahay mahadiiya in si nabadgeliyo ah hufan o tarteba, o liba, ki, oo tartiiba oo qabow weliba imtixaanaadkii uu kusoo dhammaaday haddii ay boohood la tahay haddii ay tahay xudun haddii ay tahay laascaanood dhammaan magaalooyinkii iyo degmooyinkii loo qondeeyey si nabadgelyo ah oo farxadi ay ku jirto ayay kusoo dhammaatay imtixaanaadkii runtii maanta muuqaaladaydii hore waad arkayseen ardaydu sidii ay ugu faraxsanaayeen weliba iyaga oo laba farxadood dareemayay farxadda koowaad oo ah in markii ugu horaysay dawlad federaal ay ka qaado imtixaan gobolada sc iyo tallabaad oo ah iyaga oo weliba ku faraxsan in imtixaanaadkii si nabadgeliyo ah oo maskaxi ku jirto ugu dhammaaday inshaa allahu tacaala ardaydaasna dhammaantood waxanu rajaynana in ay ku guulaystaan inuu ilaahay uu ka dhigo kuwii imtixaanaadka adduunyada ku guulaysta ka aakhirana uu alleh u fududeeyo haddaadla soo gaadhay ilaao dhammaadka subskareebnasoodhe haswadaag saaxiibo frabadoon wanaagsan sida idinkoo kale tanintaynu ka kulmi doonno